بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي الكلانتي وعن أو وناكسن هلكن ويوتيوب كان نحن كبرك وحاة كسو لباتان وراركي يقود دنبيا يا صوماليا قضى بدأ الدوان دونتان وحا كم نقون دونا تاليها عيدا مدى اللوكتا وصو ساري ديقنينو آدو حوقن إسلامركا إنا كو آدن دورشوين كصوماليا دور شادا كراس كمدها أقل كواسي ومانتا كدع عيسان مغالوين كدوس مرابي مقدشو mucaaradka waxa uu qaaday talaabooyinka hadda lagu wajahayo doorashooyinka bilowga gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale walaaca uu xogal naga muujinayo qaabka hadda doorashada ay ku socoto. Qodobadaas oo faahfaahsanaya daawan doontaan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kana nuxurka wararka, waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto, muuqaalkana like aad ino saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aanu yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ee hadda dalku wajahayo, waxauna sidoo kale uu soo saaray digniino culus isagoo sidoo kale digniintaas inta badan u diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada dowladda ku miranka arrimaha siyaasadda ee iska soo horjeeda iyo sidoo kale doorashooyinka hadda socda ee 2022. Sidoo kale waxa isagu uu tilmaamay in duurka ciidamadu uu yahay keliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dalka, isagoo sidoo kale intaas ku daray in aysan wax lug ah ku yeelan karin siyaasadda isdiidan ama mashruuc kasta oo guuleysta ama guuldareystaba. Taliyaha ciidamada lugta wadalkiisa sii wata ayaa waxa isagu shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo asgartooda looga baahan yahay in ay sidoo kale ka fikiraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalaan, sid marka looga badbaadiyo xasilooni darrada dalka hadda marka uu ku jiro. Hadalkan ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii xubnaha mucaaradka walaaca aad u xoogan iyagu ka muujiyeen hannaanka lagu wajahayo doorashooyinka. Eedeymo kala duwana waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya in siyaasad u adeegsanayaan ciidamada qaranka, sida waa sidoo golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya walaaca ay ka muujiyeen doorashooyinka ay ku sheegeen. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo ka dhalatay doorashooyinka daahay ee baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo hadda si weyn marka la isugu hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan loolan aad u xoogan uu ka jiraa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadoodu ay ka bilaabatay gudaha Muqdisho iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedada dalka. Doorashooyinka hadda bilowga gudaha waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa socda walaac aad u xoogan oo laga muujinayo kuwaas oo inta badan ay qabaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo lagu soo xulayo laba xildhibaan oo dhowaan la dooran doono. Maamulka guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay in laba ka mid ah shantii kursi ee Khamiistii lasoo dhaafay la iclaamiyey maanta lagu qaban doono doorashadooda magaalada Dhuusamareeb. Labada kursi ee lagu kala tartami doono ayaa waxay kaliyiin hoob 26 iyo sidoo kale hoob 104, iyadoo sidoo kale xoogaa la helayo kuraastaas ay sheegayaan inay kusoo kala bixi doonaan Yuusuf Geelle Ugaas oo cidna aysan kula tartami doonin hoob 26, iyo sidoo kale Mahad Cabdilla Cawad oo isaguna loo xiray kursiga 104. Kursiga Yuusuf Geelle Ugaas uu hadda kusoo bixi doono sida wararku ay tilmaamayaan ayaa 4 sano ay lasoo dhaafay waxaa ku fadhisay xildhibaanad Ikraan Absuge oo iyadu markaa ka mid ahayd 4 sano ay lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Yuusuf Geelle Ugaas ayaa dhowaan iska casilay kursigii xildhibaanimada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale uu ku sheegay sababta ugu weyn inuu doonayo inuu qanciyo dadka isagu marka uu ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ikraan Absuge ayay wararku tilmaamayaan in la doonayo in gabi ahaanba meesha laga saaro, isla markaana aysan wax tartana la gelin Yuusuf Geelle Ugaas oo isagu doonaya in kursiga hoob 26 4 sano ee soo socota uu ku matalo beesha isagu ka dhashay. Ikraan Absuge ayay sidoo kale dadka qaar waxay tilmaamayaan ee kuraastaas iska leh in la doonayo in loo wareejiyo kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo dhowaan uu iska casilay senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 4 sano ee lasoo dhaafay sidoo kale beeshiisa ku matalayay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Axmed Safiina, afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ayaa dhinkiisa sheegay in labadaasi kursi ay soo dhammaystirmeen diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaysa iyo weliba ergada wax dooranaysa, iyadoo sidoo kale ergada la tababaray waa sidoo hadalka u dhigay. Axmed Safiina ayaa musharaxiinta u taagan labadaasi kursi ugu baaqay
in sagaalka subaxnimo ee maanta ay soo xaadiraan howlka doorashadu marka ay ka dhacayso iyadoo sidoo kale la soo warinayo in qaar ka mid ah musharaxiinta hadda ay joogaan halkaasi odayaasha beesha saleeman cabdalle ee dir ayaana sidoo kale horay u sheegay in madaxweyne axmed cabdikaariye qorqor uu diiday in si dhab ah loogu tartamo kursiga hoob 104 oo isagu marka uu si gaar ah ugu xiray maad cabdalla cawad axmed cabdikaariye qorqor si bareer ah ayuu u yiri nin ayaan heshiis kula galay mar hore madaxweyne kursigan nin iskama laha ee beel dhan ayaa iskale waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iskana leh odayaasha beesha saleeman cabdalle oo ka kooban 8 jifo ayuu yiri mid ka mid a odayaasha beeshaasi goor dhow ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in dugsiga tababarka ee ciidamada booliiska soomaaliyeed ee jeneraal kahiye ee magaalada caasimada ee muqdisho lagu qabto doorashada hal kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasoo ka imaanaya deegaanada maamulka soomaaliland ama gobollada waqooyi kursiga doorashada maanta marka ay ka dhacayso muqdisho sumaddiisu waxay tahay hoob 272 waxaana ku tartami doona 3 musharax oo kale ah maxamuud cabdiraxmaan cumar khatra axmed ibraahim iyo sidoo kale cabdiqani maxamed maxamuud shalay ayaa magaalada muqdisho waxaa ka dhacday doorashada 5 ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo ka imaanaya deegaanada maamulka soomaaliland waxaana sidoo kale maanta lagu wadaa in magaalada muqdisho halkaasi kursi lagu qabto magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa qaar ka mid ah kuraas dhowaan maamulkaas uu shaaciyey kuwaasoo iyagu gaaraya 5 kursi waxaana sidoo kale maamulka galmudug guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulkaas isagoo shaaca ka qaaday in maanta magaalada dhuusamareeb lagu dooran doono 2 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka doorashooyinka la xiriira ayaa weli ku guda jirnaah madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka ah oo la kulmay xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxay la wadaageen walaacooda ku saabsan siday u bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kulankan oo ka dhacay muqdisho ayaa waxaa si weyn loogu gurfiyey nooca doorasho ee boobka ah oo mucaaradku ay u arkaan habka ay wax ku wadaan madaxda dowlad goboleeda dalka mucaaradka ayaa waxaa laga xirtay dhammaan albaabadii ay ka soo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale aada u yar xubnaha fursadda u haysta inay xildhibaano soo saartaan waxaa guddiga hirgelinta doorashooyinku ay gaarsiiyeen walaac iyo hanjabaad wada socda xubno sarsare oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaana sidoo kale iyagu waxay xaqiijiyeen in mucaaradku ay ku hanjabeen inay qaadici doonaan geeddi-socodka doorashooyinka haddii aysan waxba iska bedelin habka marka hadda ay wax u bilowdeen doorashada ayaa waxay u muuqataa mid aanan maangal lahayn laakiin cidda arrintaas wax ka qaban karta ma aha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo aysan waxba gacanta markaa ugu jirin hadda iyaga guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo aada u xooggan oo marka ay la yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka socda xarumaha dowlad goboleeda dalka doorashada socota awood badan kuma laaha doorashadan socota awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda dowlad goboleeda dalka laakiin mucaaradka ilaa iyo hadda waxa ay ka dhuumanayaan inay madaxda dowlad goboleeda dalka ay toos wajahaan runtan ay u sheegaan islamarkaana ay dhaliilaan hanjabaadana ayay sidoo kale suuragal ah inay markaa u diraan islamarkaana hanjabaanadaas ay bannaanka u soo baxaan xubin warbixinta la wadaagay warbaahinta ayaa waxa uu si la yaab leh ku tilmaamay in mucaaradku uu yahay cidda ugu horreysa ee u hambalyaynaysa xildhibaanada soo baxaya haddana waa in isla cidda ugu horreysa ee ka cabata xubnahaas taas oo aanan markaa isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda guud ee soomaaliya haddii ay mucaaradku qaadacaan guud ahaan doorashada weji cusub ayuu geli karaa dalka dadka qaar ayaana sidoo kale waxa ay guuxa iyo hanjabaada ka imaanaysa dhanka mucaaradku u fasirteen niyajab haysta natiijada soo bixi karta doorashada maadaama ilaa iyo hadda ay socdaan sida markaa uu farmaajo wax u rabo mucaaradka ma lahan hal musharax dhinac kalena waxaa sidoo kale aada u yar saameyntooda guud ee doorashada laakiin marka loo eego saameynta ay caasimadda ku leeyihiin ayaa waxay awoodayaan inay abuuraan jawi tirtiri kara shaqada hadda socota ee doorashooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxaa socda walaacyo aada u xooggan oo lagu muujinayo qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale inta badan walaacaas muujinaya golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay mucaaradku ka dalbanayeen
إن إزدجيان إسلاماركانينا وحوال بقاب لود أقوليها يكود من دونتو غلاها ميدوغا مشارحين تمدحوينا صوماليا أيا مدونيكي لصودا في وحي أدوغي سوير جيدين قابك دولة فدرالك صومالي وجيسو دورة شادها دابلا وكا قدا ودنك صوماليا وحانا سيدوك الولي سعدا دادالو أدعوغن ولوغو دوريو اللي سوقيو فرماجي يسدوك له حبنا مشارحين تمعاردكا معارضك يا وحي أدوا سوير جدا إن المدحويين محمد عبد الله فرماجو وسيد جو جودها في الصومالية ما دام مدحيلات كيسورة ماضي فبراير سنة كان بلا وجدي وحان صدوك على صورة قلها إن المدحويين محمد عبد الله فرماجو إنت سنة كانوا قد ما أنا يوصيف اللي جودها وضن كصومالية جارهم في الصومالية سلام مركا هنا سنة مدكورنا وحل دبنا ذو إسم أسمينين وكسي جو في الصومالية وأتكلم سنتين دعوة شد مقال كان أدي أي مركي كوجور رسالة بوقته يوتيوب كنا نحرك وراك وحن كعصرينا إن يوتيوب كسبسكرايب نو سعته مقال كنا لايك عدنا سعته أصحاب تدنا ذو شير قريسو سيساحبه ونكسن وهذه أقول مدام أولا وأنا كم سنتين دعوة شد هذا.